filimka ay ku bilaabmay maqaayad loo magacaabo Soul Kitchen, taas oo maamulo ka yahaynin caajisoole ah balse hammi sare leh oo loo magacaabo Zinos. Soo kale isagu waa cunto kariye oo suxuntiisuna waxay u muuqdaan kuwo aan nadaafad fiican lahayn. Taas ay tahayna dhowr macaamil ayaa habeen kasta maqaayadiisa kusoo qulqula maadaama uu qiimaheedu aad u jaban yahay. Shaqaalaha maqaayadda waxaa ka mid ah inantan idin muuqata Lads iyo nin oday ah oo loo magacaabo Socrates oo aan waxba qaban balse meesha iska jooga. Marka laga soo tagay shaqadiisa, Zinos wuxuu xiriir la yahay inan lagu magacaabo Lucia, taasoo u dhalay ganacsada maalqabeen ah. Labadooduba waxay u muuqdaan kuwo isjecel laakiin inta badan waa ay murmaan. Hadda maadaama Lucia ay qorsheynayso inay barnaamij internship u aado Shanghai, ayaa Zinos u rabaa inaysan ka tegin oo ay sii joogto. Habeen isagoo maqaadiisa soo xiray, ayaa Zinos oo gurigiisa ku wajahan uula kulmay saaxiibkiisa yaraantiisa oo Newman lagu magacaabo. Ninkani waxa u muuqdaa mid hanti badan tabacday. Dabada Zinos waxaa la weydiiyey waxa uu ka shaqeeyo. Geesigeena ayaa ku jawaabay inuu leeyahay maqaayad. Newman inta uusan tegin waxa uu saaxiibkiisa u ballan qaaday inuu maalin soo booqan doono. Muuqaal qaybtiisa xiga, Zinos wuxuu qoyskii saaxiibtiisa u raacay maqaayad heer sare oo ay kasoo casheynayeen. Daqadii ugu horreeyay wax walba si fiican ay u socdeen, laakiin lamaanahan ayaa markaa bilaabay inay murmaan. Markii arrintu xumaatay, ayaa Lucia ayadeeda ay qeylisay si loo aamuso. Meel kale oo maqaayad ka mid ah, macmiil ayaa u muuqday mid aan ku qanacsanayn cuntadii loo keenay. Wuxuu kabaleeridii u sheegay in cunto kariyaha cuntada soo kululeeyo. Si kastaba ha ahaatee, cunto kariyihii oo shan lagu magacaabay ayaa u muuqday mid kibir badan oo waa uu diiday inuu cuntada soo kululeeyo. Wuxuu taa beddelkeeda mindida ku dhuftay miiskii macmiilka isagoo u sheegay inuu ku qanco wax loo keeno. Maamulihii ayaa soo kala dhexgalay oo cunto kariyihii shaqada ka buriyey. Zinos oo arrintan meel fog ka daawanaya ayaa xanaaqay. Muddo kadib wuxuu sheen kula hadlay bannaanka oo wuxuu u yaboohay inuu maqaayadiisa ka shaqeeyo. Cunto kariyahan ayaa aqbalay oo wuxuu sheegay inuu maalmo yar gudahooda ugu imaanayo. Subaxdii xigtay, Zinos ayaa saaxiibtiisii geeyay garoonka diyaaradaha oo si qurux badan ayuu u macsalaameeyey. Intaas kadib waxaa la baryaa Ilyas oo ah maxbuus ku xukuman hal sano oo xarig ah maadaama uu xatooyo ku kacay. Waxaa shaaca laga qaaday in isagu uu yahay Zinos walaalkiisa, wuxuuna leeyahay caado qamar oo u qabatimay. Maadaama uu inta badan xabsiga ku jiro, booliiska ayaa u ogolaaday inuu toddobaadkiiba hal mar dibadda u baxo oo uu wuxuu doono sameeyo, laakiin waxaa waajib ku ah inuu xabsiga kusoo laabto saqda dhexe ka hor. Fiidka Zinos oo yaaban ayaa maqaayadiisa lagu soo booqday. Dabada Ilyas wuxuu walaalkiis ka codsaday inuu caawiyo. Wuxuu doonayaa inuu maqaayad kala shaqeeyo. Wuxuu shaaca ka qaaday in saraakiisha booliisku ay toos u fasixi doonaan haddii uu shaqo dhab ah helo. Dabadeed warqad ayuu la soo baxay oo wuxuu walaalkiis ka codsaday inuu u saxiixo. Zinos oo u kala labeynaya arrintan, oo ma uusan rabin inuu dhibaato lagu hakishto, balse maadaama uu ninkan ah walaalkiisii u jeclaa si cagajid leh ayuu arrintan ku aqbalay. Subaxda xigta, inta Zinos uu isku dayay inuu shay culus ka qaaday jikada, ayaa waxaa haleelay bogdilaac ama eerna xanuun badan ku keentay. Kadib shaqaalihiisa ayaa ku booriyay inuu si degdeg ah dhakhtar ku aado ka hor intaysan xaaladu mid halis ah isku bedelin. Si kastaba ha ahaatee, Zinos ayaa diiday maadaama uusan lahayn caymis caafimaad. Habeenkii intii uu saaxiibkiisa Skype-ka la hadlayay ayaa ay dareentay murugadiisa, waxayna weydiisay waxa jira. Xaaladiisa ayuu u sheegay oo iyaduna waxay siisay lambarka mid ka mid ah asxaabteeda oo eernooyin ka dabaysa. Zinos wuxuu xilliga saaxiibtiisa u sheegay inuu aad ugu xusay oo uuna doonayo inuu dhowaan arko. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay inay soo laaban doonto lix bilood kadib. Tani waa uu ku xumaaday Zinos oo wuxuu go'aansaday inuu Shanghai tago si uu ayad ula joogo. Laga bilaabo maalinta xigta, wuxuu soo iibsaday buwaag Shiinees ah oo uu bilaabay inuu akhriyo. Waxa kale oo u tagay dhakhtaradii eernada oo waxay kula talisay inuu isbitaal aado si qalin loogu sameeyo. Waxay siisay jimicsi ka caawin kara yareynta xanuunka. Muuqaal qaybtiisa xigta, Shen oo cunto kariyihii ahaa ayaa soo gaaray maqaayadda Soul Kitchen. Markii uu eegay menu-ga cuntada ayuu ku raasaday, wuxuu Zinos u sheegay inuusan cuntadan qashinka oo kale karinaynin oo wuxuu rabaa inuu diyaariyo cuntooyin u gaar ah. Zinos oo aan awoodin inuu jikada galo ayaa ku qasbanaaday inuu go'aankan aqbalo. Iyagoo labadooduba ay doodayaan, ayaa waaxda canshuuraha oo ay Frau Schuster hogaaminayso ayaa si lan filan ah u yimaaday. Wuxuu Zinos ku urgelisay inuu bixiyo canshuuraha ku taagan. Maskiinkan wax lacag ah ma haysto, sidaas darteed waxaa laga qaatay qalabkii muusikada lagu tumo oo u yaalay. Habeenkaas macaamiishii maqaayadda ayaa yimid, laakiin markay ogaadeen cuntadii ay yaqaaneen la bedelay ayaa ay xanaaqeen. Waxay dalbadeen cuntadoodii caadiga ahaa loo kariyo, laakiin Shen ayaa diiday. Tani waxay keenteen macaamiishii oo dhamma ay kasoo qulqulaan maqaayadda. Isagoo xaaladan ka caraysan, ayaa Zinos uu meesha xiray oo wuxuu dhammaan shaqaalihii ku amray inay guryahooda aadaan. Markaan isagu xitaa si fiican uma socon karo sababtoo ah dhabarka ayaa xanuunaya. Isagoo fadhiga jiifa, ayaa saaxiibkiisa Newman uu u yimid. Waa ay sheekaysteen ka hor intuusan ninkan maalqabeenka ah bannaanka u wadin. Waxaa Zinos la tusiyay hanti iyo meherado badan oo Newman lahaa. Dabadeed waxaa laga codsaday inuu maqaayadda ka iibiyo. Waxaa soo baxday in maalqabeenkan uu doonayo inuu meesha tumiyo oo uu dib u habeeyo kadibna uu qiimo sare ku sii iibiyo. Si kastaba ha Zinos ayaa diiday inuu sidaas sameeyo. Habeenkaas Lattis iyo asxaabtiisa oo qalab cusub keensada ayaa muusig ku dhex tumayay maqaayadda. Tani waxay soo jiidatay dad badan oo maqaayaddii ay isla markii u buuxsantay. Hadda maadaama meesha lasoo buux dhaafiyay, dadku waxay dalbanayeen cunto. Inkastoo Zinos uu ku jiray xaalad uusan waxba karin karin, ayaa waxaa soo wacay Shen. Kadib sheefkan cusubi ayaa shaqada guda galay oo wuxuu diyaariyay cuntooyin cajiib ah.
markii cuntadan loo keenay macaamiishu aad bay ula dhaceen. maalmuhu waxay socdaanba maqaaddu si tartiib tartiib ah ayay dib ugu soo kabacday, oo dadkuna waxay u bageen jawiga iyo cuntada maqaaddan. Ilyas ayaa bilaabay inuu shaqadii si fiican u guto. dhan kale Zinas wuxuu weli ku adkaysanayay inuu aado shanghai si uu saaxiibtiisa ugu tago. hadda wuxuu raadinayaa qof sii maamula maqaadda intuu u maqan yahay. wuxuu rabaa inuu kabaliyeeridan maamulo uga sii dhigo. si kastaba ha iyadu waa diiday oo waxay sheegtay inaysan rabin. habeenkii xigay boqolaal qof ayaa maqaaddi yimid, taas oo shaqaalaha ka yaabisay. waxaa soo baxday in bandhig lagu qabanayay meel u dhaweed, oo dadkuna cunto ay halkan u soo doonteen. inkastoo macaamiishan ay tiro badnaayeen, ayaa haddana Zinas iyo kooxdiisu ay maarayeen oo ay qof kastaa u adeegeen. dhowr toddobaad kadib, Soul Kitchen waxay noqotay mid ka mid ah maqaadaha ugu sareeya xaafaddan. Zinas wuxuu qabtay lacago badan oo wuxuu gebi ahaanba dib u habeen ku sameeyey maqaadda. waqtigiisa firaaqada ah wuxuu uga faa'iidaysanayay inuu cunto karinta ka barto Shen. dhan kale Niman wuxuu weli Zinas weydiinayay inuu goobtan ka iibiyo, laakiin had iyo jeer waa laga diiday. dhowr maalmood kadib, Zinas wuxuu qaatay go'aan ah inuu walaalkiisa Ilyas maamulo uga dhigo maqaadda Soul Kitchen, sababtoo ah ma hayo qof kale oo ku kalsoonaan karo. kadib labadooda ayaa isku raacay nootaayo, halkaas oo Zinas arrintan saxeexay. haatan Ilyas ayaa wax walba mas-uul ka ah. waxa kale oo la ogolaaday inuu abaartimintigiisa sii joogo inta uu maqan yahay. subaxdegtay, Zinas ayaa soo xirtay alaabtiisa oo wuxuu jeestay garoonka diyaaradaha. laakiin markii uu gali rabay counterka, ayaa waxaa si layaab leh uga soo horbaxday saaxiibtiisa Lucia oo ilmeynaysa. waxay daaha ka qaadeen ayadeeda ay dhimatay, waana sababta ay halkan u timid. Zinas waa ula dareemay xanuunkeeda, waana u qalbi dejiyey. dabadeed wuxuu ku codsaday inay sugto inta uu shandadiisa kasoo qabsanayo, laakiin inta ay iska natirtay ayay kasoo tagtay. nasiib daro, inta Zinas uu isku dayay inuu soo qaado shandadiisa cusleed, ayaa waxaa si buuxda u dilaacday bogiisa oo hataa xitaa ma istaagi karo. ambalaas ayaa isla markiiba timid oo isbitaalka u qaaday. halkaas dhakhtarku wuxuu sheegay inay qasab ku tahay inuu qalliin degdeg ah maro. maadaama Zinas uusan caymis caafimaad haysan, ayaa waxa uu dhakhtaradii weydiiyey cawaaqibta ka dhalan karta haddii uusan qalinkan marin. dhakhtaradu waxay ku jawaabtay in eernadu ay ku sii weynaan doonto ilaa laga gaaro heer uu socon kari waayo. waxa kale oo ay siisay xoogaa dawo ah oo waxaa lagula taliyay inuu dhowr maalmood sarirta soo dhaafin. isagoo aan ikhtiyaar kaleysan, ayaa Zinas u go'aansaday inuu maqaadiisa u dhowaan ilaa uu ka caafimaadayo. wuxuu marar badan wacay oo u tagay guriga Lucia, laakiin uma aysan jawaabin oo waxaad moodaa inay wax qaranayso. maantii ayadeeda la aasayay, Zinas ayaa qubura uga daba tagay si uu ayada ula kulmo, balse markii uu yimid waa u naxay markii uu arkay iyadoo ninkan la socotaa. Zinas oo aad arrintan ugu carowday ayaa ninkii kala tuuray, oo waxay tani keentay qalalaas sababay in naxashka u dhaco oo jirkii meydka ayada la arko. aynu dib ugu noqonno maqaadii, Ilyas si fiican ayuu shaqadii u kala maaraynaya, laakiin wax walba waa isbeddeleen markii Newman uu yimaaday. wuxuu ninka ku xujeystay inuu qamaar la ciyaaro. kulamadii ugu horreeyay, Ilyas ayaa guulo isdaba joog ah gaaray, taasoo keentay inuu rumaysto in maanta ay tahay maalintiisa. laakiin markii uu bilaabay inuu qamaarka lacaga badan dhigto, ayaa uu mar walba khasaarayay. ugu dambeyntii, Ilyas waxaa lagu yeeshay deyn gaaraysa 100,000 oo yuuro, taas oo uu keliya ku xalin karo in Newman uu maqaadi la wareego. waxaa soo baxday in tani ay ahayd qorshe khiyaano badan oo maalqabeenkan u degay. maanta xigtay, labadooduba waxay aadeen xafiiskii nootaayada oo dukumentiyadii ayay kala seexdeen. sargaalka ayaa sheegay in Newman uu si rasmi ah maqaadi ula wareegayo usbuuca soo socda. muuqaalka qaybtiisa xigta, Zinas markii uu guri yimid waa uu ka naxay warka naxdinta leh. wuxuu ku qayliyay walaalkiisa, laakiin xanuunka haya dartiisa xitaa ma awoodo inuu ciqaabo. habeenkaas walaalahan oo quus taagan ayaa go'aansaday inay aadaan xafiiskii Newman oo ay dukumentiyadii soo xadaan. waxay rabaan in dukumentiyadan ay soo qaataan si uusan Newman u noqon mulkiilaha maqaadda. kadib markii ay muddo raadinayeen, Zinas ayaa akhirkii helay dukumentiyadii, laakiin intii ay isku dayeen inay baxaan ayaa booliiskii ay yimaadeen goobta. Zinas iska badaa inuu ordo xitaa waa uu dhaqaaqi kari waayey oo si fudud ayaa loo xiray. dhowr maalmood kadib, Zinas waxaa laga sii daayay xabsiga, laakiin Ilyas waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah maadaama uu dambiyo hore galay. labadan walaalo ayaa si qiir leh isku macsalaameeyay ka hor intaysan kala tegin. dabadeed, Zinas ayaa aaday dhakhtar aan caadi ahayn si looga daaweeyo xanuunkii dhabarka haye. sida muuqata, dhakhtarkani wuxuu adeegsadaa farsamooyin argagax leh si uu bukaanadiisa u daweeyo. Zinas oo u baqayay, balse dhakhtaradiisii hore ee Ana ayaa dhiirigelisay oo ugu dambeyntiina u bogsaday. filimku waxaa markaas nala geynayaa dhowr sano kadib, halkaas oo Zinas hadda ka shaqeynayo baqaar. maalin Lucia ay isaga ku casuntay qado si ay u raaligeliso. waxay daaha ka qaadeen dhimashada ayadeeda kadib ay niyad jabtay, sidaas darteed waxay xiriir la sameysay nin Shinees ah. Zinas oo iska cafiyey oo wuxuu weydiiyey wax xiga, waxay Lucia ku jawaabtay inay dib ugu laaban doonto Shiinaha si ay ula noolaato isla ninkii. tani aad bay ugu caraysiisay isaga, laakiin waa u aqbalay go'aankeeda. dhan kale, Ilyas ayaa weli ku jira xabsiga oo wuxuu noqday mid halkaas laga ixtiraamo. Newman ayaa sidoo kale dhowaan lasoo xiray. waxaa soo baxday in sargaaladii ka tirsanayd waxa canshuuraha ay soo arusay lacagii canshuuraha u qiyaameeyey iyo lacaga u dhaqayay. meel kale, marka Zinas uu ogaaday in alaabtii maqaadiisa ee dowladda la wareegtay, ayaa wuxuu go'aansaday inuu kuwa cusub soo iibsado. maadaama uusan wax lacaga haysan, ayaa wuxuu saaxiibtiisii hore ee Lucia oo taajira dheed uu ku codsaday inay caawiso. iyadoo waxay daransanayd khiyaanadii ay u geysatay, sidaas darteed waxay si degdeg ah u siisay jeeg dhan 200,000 oo yuuro.
dabada Zenos ayaa dib u iibsaday goobtiisii oo wuxuu mar kale dib u dhisay Soul Kitchen isagoo Everton soo bilaabayaa. Muuqaal qaybtiisa ugu dambeysa, Zenos wuxuu diyaariyey cuntadiisii ugu horreysay ee quruxda badneed, wuxuuna u adeegay macmiilkiisii ugu horreeyay taasoo noqotay saaxiibtiisa cusub ee Anna. Intaas ayuu muuqaalkan ku eg yahay. Magaca filmku waa Soul Kitchen oo soo baxay sanadii 2009-ka. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Haddii aad nagu cusub tahay, ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka. Intaan muuqaalkan la mid ah aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.